ولا مرغيسنahay oo aan filaneyn wasiir inuu maartay maxay ahayd oo waan arki jiray dad isaaciida laakiin in yahay hanjiba oo qor aad aad iga galsha waligaa ma aan arag qor halayga qabto Xareed Diini Xoosh waa muwaadin Soomaaliyeed oo naafa kuna sugan magaalada Dubai ee dalkan isu taga Imaaraadka Carabta Xareed oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay inuu dacwad ka yahay cabashada uu gudbinayo madaxda dawladda federaalka Soomaaliya sida madaxweynaha dawladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre Xubnaha gudoomiyaha baarlamaanka waxa uu dacwad ka yahay wasiirka dawladda hawlaha guud Axmed Kaari Qorqor Xareed Diini Xoosh ayaa sheegay in uu dacwadan ay ku saleysan tahay isla markaasina ay tahay markii saddexaad uu warbaahinta u mariyo dacwad isagoo sidoo kale sheegay markii uu yariisay joogay in meel laga mariyay balse ay soo noqnoqotay arintani Xareed ayaa sheegay in boos uu ku leeyahay magaalada Muqdisho uu duulaan ku soo qaaday Axmed Kaari Qorqor isla markaasina dabaq uu leeyahay in uu ku darsanayo booska uu leeyahay oo ah dhulka wuxuu yiri cabasho xoogan oo aan halkaas ka qabo isla markaasina hantidaydii boob iyo cagajugleyn iyo qori ku qabasho laygaga qaadayo waxaan tifiga ugu yeeray waxaan cabasho ka ahay qofka bilaadanka markuu murugoodo waxa uu xaq u leeyahay inuu idaacadaha iyo caalamka u gaarsiiyo dhibka haysta marka waxaan dhibka i haystaa wuxuu yahay waxaan cabasho ka ahay oo markii saddexaad ayaan u cabtay dowladda nabad iyo nolol anigoo ah muwaadin Soomaaliyeed magacayna la yiraahdo Xareed Diini Xoosh waxaan cabasho ka ahay in hadda ka hor haysan jiray dekedda Muqdisho oo la yiraahdo Axmed Kaari Qorqor oo hoteello ka dhistay hoteel la yiraahdo Janagaab oo Muqdisho ka dhistay hoteel Maysuur la yiraahdo uu ka dhistay Cadaado anigii oo naafa ah ayuu hubkiisii iyo tignikadii dowladdu ay siisay dowladdii nabad iyo nolol tignikadii ay siisay qooqantiisii waterproofka ahayd oo ciidankii staafka saaran yahay ayuu aniga igu daray marka ninkii aniga igu daray waxaan ka cabanayaa waxaan u cabanayaa dowladdii nabad iyo nolol baan u cabanayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo aan u cabanayaa guddoomiyaha baarlamaanka aan u cabanayaa maxamed mursal waxaan u cabanayaa ra'iisul wasaaraha xasan cali qeyre waxaan u cabanayaa duqa magaalada muqdisho cumar finish waxaan u cabanayaa wax allaalay wax galaan u cabanayaa maadaama aan xaq u leeyahay muwaadin soomaaliyeed aanahay ninka naafadaan ahaanahay markii saddexaad aan cabtay oo aan dhibka i haysto la seexan waayey ninkaas awoodda leh anigoo jiisa ayuu isoo weeraray hantidaydiina wax xoogba ku haystaa ciidankiisina ilaa hadda waa kor degan yahay in la isboomaana ma bannaana dowladdii nabad iyo nolol oo ballan qaaday inay musuqmaasuqa la dagaalanto waxaan ka codsanayaa in hantideeda xorriyad igu soo celsho in ciidanka qoorqoor laga kor qaado ciidanka qoorqoor ha laga kor qaado war qoorqooro widaa war qoorqooro widaa war ninkaas naafadaana war gurigeygii adaa yimi war faraha iga qaad war ilaahay ka baq war ilaahay ka baq war wax haddeer waxaa rabtaa inaad mas-uuliyad madaxweyne qaado anigiina inaad idhacda rabtaa hantideeda ii celi ciidankayga ciidankaaga iga dulqaad ciidanka aad i saartay oo dabaqa korkiigaa saaran oo daba jeexa la kor saaran iga dulqaad waxaan aad ula murugaysanahay oo aanan filanayn wasiir inuu maaratay maxay ahayd oo waan arki jiray dad isaaciida laakiin in yahay hanjiba oo qor aad aad iga galsha weligay ma aan arag qor ha layga qabto war qor way adimo sheeganaya war hubkii ugu hantidaya hubkii dawladda siiso ugu soo hantidaya war ciidankiisa dana jeexaysa kor saara war korkiisa uu saaran yahay war waa la yaqaan meesha aan deganahay meel caana waa meesha aan deganahay qorqor dabqa korkiisa uu saaran yahay daba jeex ciidankiisa la saaran yahay ha layga qabto waan ka cabanaya waan ka jiifi waay ha layga qabto sidoo kalena Xareed Diini Xoosh ayaa waxa uu sheegay in uu hambalyo u dirayo madaxda maamul goboleedka galmudug gudoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa oo maalinimadii shalay ahayd doorashadii halkaas ka dhacday lagu doortay waxaan hambalyo u jeedinayaa intaas waa cabashadii waxaan hambalyo u jeedinayaa maamulka laga sameeyey galmudug gudoomiyaha baarlamaanka oo la doortay iyo maamulka gudoomiyaha ku-xigeenka iyo maamulkaas la sameeyey u hambalyeynayaa
وأنا كفر حسن هاي وحان كردي وحان هم بليين يا مدحوينا صوص علنا إلهي مد غير هنا وافتيو إلهي مد علم له النوردي وحان كعد سنة يا مد كعلم جلقاتا مد كمامل يا قانقاتا مد كمارة هاي إلهي هاي كأديو دربي مدحوينا محمد عبد الله فرماشو أي مدحوينا هالجمهورية الفدرالية الصومالية مدحوينا محمد عبد الله فرماشو إن أمير كمريو وسير دولها أهنا مشرحة قل مدري مدحونا محمد عبد الله فرماشو دكومنت جينا والو جي مدحتوين دكومنت جيالا هذا نوح إلا هذا اللي يسوي جواب لا معرف أنت شرب تقدر تعب شرط صدق شيرا ورقة جي مدحتوين ولا اللي يبسو جواب يا كلو عبشة ودر تودولا دكتة وحان عبشة ودري وحان عبشة ودري دخن مجال هذا إن ولينا مارت محيط ولا اللي يمسو جواب قرقر أنت شرب كصورة صدق شرب وصورة قرقر عيدن كي بقولك ماشي عيدن كي بقولك كركي جو ساريان ده بقى كركي جو ساريان أنا وأنا بعالان ده فديا أصلاً ما ده بقى ساريان أردنيا ده بقى أولي ده بقى أولي إنه كي يقدر صدور ربع مركا سوق فلي أنا على جوري جن ودقية فلي يا بارك بانك أنا جاني ماشي هذا وجيس باتاي وعمل ذكرت فلي تهذا أنا وقدر سنين تهذا أنا وقدر سنين يا بولي وح العاجة مكوب كوش إنه كايف سنين وح عن كوال هذا مترن كل يوح ربع بوب ها بوب ربع تيجي نقول تا وخراتي يعيد والبوض هاي ستا مرقاتي عدين يدوك من تقول والبوض هاي ستا واي هذا الباسنت